halkan waa duleedka magaalada cadaado waxaana ka soconaya dhismaha xerada ciidamada xoogga dalka qaybtooda 21aad xeradan ayaa dhismaheeda waxaa si iska wax u qabsa u dhisaya bulshada ku dhaqan magaalada cadaado waxaana gacan ku haya guddi la magac baxay isxilqaan kaasi oo ka shaqeynaya dhismaha xaruntan ammaan doolaha ciidamada xoogga dalka qaybtooda 21aad saraakiil iyo ciidamo ayaa maanta ka qayb qaatay dhismaha xeradan loo dhisayo ciidanka 21aad xubnaha guddiga isxilqaan ee goobtan ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ay rajo wanaagsan ka qabaan in ay dhammaystiraan guud ahaan xeradan maanta waxaana soo booqday ammaanduulka qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed iyo saraakiil kale oo ka tirsan maaragtay qaybta 21aad waxay soo booqdeen dhismaha cusub ee qaybta 21aad ee cadaado oo runtii shaqo dardarlo ka socoto labaatankii beri ugu dambeysay waxaa guriga hadda u jeedaan waa gurigii maaragtay isha taliska oo maaragtay shaqadiisu socoto u jeedaan derbigii sidoo kaleeto isna waa socdaa runtii shaqo aad iyo aad u muhiimay qabteen ammaanduulka iyo saraakiisha iyo ciidanku waxay ka shaqeeyeen shaqo badan ay qabteen runtii maanta ay saad arkayseen ay la qabteen guddiga gurigan waxaa gashay 150 lur oo dhagax oo la buuxiyey oo aan lacag lagu bixin ay buuxiyeen dadka magaalada iyo maaragtay guddiga si isxilqaan iskood iska wax u qabsa ayay ku buuxiyeen maantana waxaa socota ciidanka oo maaragtay kaalin xoog la ka qaatay iyo saraakiisha intaba oo gacmahooda ku qabtay ammaanduulka ugu horeeyo maantana shaqadii qayb ka mid ah wax ka qabteen dhismihiina wuu socdaa aad iyo aad baan waxaan ugu mahadcelinaynaa saraakiisha iyo ciidanka iyo dadweynaha ree cadaado qaabka ay uga qayb qaateen sidoo kaleeto waxaa jira degmooyinka kale galmudug dadweyne ka yimid oo ayaguna maaragtay ii sheeg qayb ka qaatay sida iska wax u qabsa oo qaarkood wax ku baxsheen qaarkoodna maaragtay xooggooda la yimaadeen waxaan codsanaynaa in dadka waxbixiya iyo maaragtay kuwa xooggooda maaragtay ii sheeg baxsanayba intaba inay yimaadaan shaqadana ka qayb qaataan shaqadu meel fiican bay maraysaa maantana maaragtay ii sheeg waxaa culayska si fiican noola soo saaray ammaanduulka iyo ciidamada qaybta 21aad oo runtii si aad u shaqeeyey waxaa sidoo kale ta qabanayaan dhagax bixin iyaduna ay ka qabanayaan inay maaragtay xerada agaarkeeda ay dhagax ka baxshaan si ay noogu sahlanaato dhismuhu oo ciidankii maaragtay ay qabanayaan marka waxaan si gaar a usii codsanaynaa maadaama dhismuhu uu qarash badan ku kacayo oo iyo derbiga iyo gurigaba in weli aanaan helin jaaliyaddii iyo xildhibaanadii qaarkood aanaan maaragtay ii sheeg waabana waxba ka helin walow shirkadaha degmada deggan ay qaarkood lacag badan ay baxsheen qaarna aan ka sugayno marka waxaan leenahay lasoo dadejiyo hadday tahay ganacsatada hadday tahay shirkadaha iyo hadday tahay jaaliyadaha iyo madaxda kaleo galmudug iyo kuwa federaalka nooga mida sida xildhibaanada iyo maaragtay ii sheeg saratarada intaba aad iyo aad baan u codsanaynaa inay nasoo gaarta gacantooda waana mahadsantihiin waxaan joognaa sidaad u jeedaanba xarada qaybta 21aad ee laga hirgeliyey dowleedka magaalada cadaado oo dhismaheeda uu socdo xaradan abaabulkeedu wuxuu soo bilowday abaaraha 15-kii bishii January oo cadlaynka la mariyey maamulka degmadu kadib markii ay ka codsadeen xoogga dalka soomaaliyeed in ay dhul siiyaan taasuna waxay sababtay in dhulkii lagu wareejiyo cadline oo la jaro dhul ilaa 4,000 kilomitir oo isku wareega oo loogu talagalay xarunta qaybta 21aad ee xoogga dalka soomaaliyeed kadib 24-kii bishii January waxaa la dhagax dhigay xaruntan aad u jeedaan oo ay dhagax dhigeen ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed taliyaha qaybta 21aad iyo ammaanduulka iyo maamulka degmada cadaado oo wareejiyey dhulkan dhagax dhiga ka bacdi guddiga isxilqaan ee gacanta ku haya dhismaha iyo abaabulka hawshan xarada qaybta 21aad ee halkan ka socota ayaa la wareegay shaqada ayaga ayaa caratuur ku soo wareejiyey kadibna waxay bilaabeen dhismaha gurigii xarunta qaybta 21aad iyo dhismaha derbiga dheer ee lagu wareejinayo xarunta qaybta 21aad ee degmada cadaado xarunta baarlamaanka galmudug taasuna waxay sahashay in dhismihii uu si xawliya ku socdo sida aad u jeedaan hadda dhismaha guriga waxaa socda mitir labaad sidoo kale waxaad u jeedaan ilaa 400 mitir oo ah derbiga xarada ayaa isaguna wareegsan maanta oy taariikhdu tahay 16-ka February
waxa booqasho noogu yimid madaxda ciidanka qaybta 12aad oo aad u jeedaan ayagu inay xoogooda ku shaqeeyeen buuxinta guriga oo qarash badan ku bixi laa waxa ka qayb qaatay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ciidamada 12aad oo aan u kala harin saraakiil iyo dabley taasuna waxay fududeysay inay shaqada socoto sida aad u jeedaan hadda abaaraha saacadu waa 4 saac ama 4 saac iyo bar ama 5 saac ciidankan aad u jeedaan saakay 12-kii sida ay u galeen shaqada ayay saacaddan ka soo baxeen taasuna waxay ku tusinaysaa inay isxilqaankii ay dowladda federaalka ku baaqday ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha in ay u diyaar garoobeen dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guddiga isxilqaan iyo dadweynaha reer Galmudug aad iyo aad ayaan uga mahadcelinaynaa warbaahinta oo iyaduna intaasna garab taagneed iyo dadkii muxsiniinta ah ee ku bixiyey xoolaha horumarka deegaanka iyo xaryaha danta guud ayagana waan u mahadcelinaynaa weli waxa aan u sii baahanahay taageerada dadka reer Galmudug midda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo midda dowladda federaalka iyo dhammaan dadku inay ka qayb qaataan ururada bulshada odayaasha dhaqanka ururada haweenka dhallinyarada culimaadiinka ganacsatada cid walba waxaan u baahannahay inay ka qayb qaadato ciidamada madaalayaasha xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay maalin kasta koox noo soo diraan nagala shaqaysa si ay shaqada xarada ay u fududaato marka arrinta waa sidaas halkaas ay maraysaa insha allahu tacaala waxaana rajaynaynaa inaan sii wadno hawsha danta guud waxaan rabnaa inaan ugu baaqno dadka dhaqaalaha haysta inay ka qayb qaataan danta guud si ay u suurto gasho in xarumo dan guud iyo horumar isbitaallo jidad iskuullo xarumo dan guud intaba in laga helo xaryaha ciidamadu waxay aasaas u yihiin dowladnimada marka waxaa nagu kallifay inaan xoogga intaas la egelinno maskaxda intaas la egelinno maalka intaas la egelinno kuwa kale oo badan oo noo diyaarsanna way jiraan oo aan rabno inaan ka howlgalno aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin saraakiisha ka qayb qaatay mashruucan isxilqaan ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin dhismaha iyo ka qayb qaadashadoodaba maanta halkan aan ku sugannahay aad baan u faraxsannahay sababtoo ah waxaa halkan ka socda isxilqaan baa halkan ka socda sida aragtaanba waxaa la dhisayaa maantay ama horeba dhismaheedu u socday usbuucyadan xarada qaybta 12aad ciidanka xoogga Soomaaliyeed taas oo maantay aysan ciidamadii dhammaan u kala harinin ciidanka milatariga asluubta nabadsugidda dhammaan cutubyada ciidamada qalbiga sida ay halkan ku dhan yihiin iyagoo isxilqaan maantay lagu dhisaayo xaradan ballaaran oo aad u jeedaan ayaanu halkaa u nimid run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay ma aha inaan ku gubaabiyo annagaa jecel inaan dhisanno inaan wax qabsanno dadka iyo deegaanka iyo diintaba inaan wax u qabanno ayaan jecelahay haddana gacantan ku haynaa waxaan rajaynaynaa inta noo dhibanna inaanu dhammaystiran doonno annagoon cidna waxba weydiisan cidna ma garanaysaa aan u gacmay haadinin inaan wax qabsan doonno oo wax dhisanno ayaan jecelahay ummadda Soomaaliyeedna way aragtaa hadda qof kasta ilaahay caqli buu siiyey karti baa ilaahay siiyey ilaahay maal buu siiyey waxa la rabaa intii wax ka qaban kartaa inay wax ka qabtaan oo ay gacan ka geystaan oo hawshan ballaaran ay maaragtay gacan ka geystaan oo waxaana arrinta fariintaas u socotaa dhammaan reer Galmudug weeye reer Galmudug oo waa aragtaano hadda waxa weeye waxaan maalaynaa maanta waa xoogga nagaan maalaynaa xooggiinna waa xoogga naga xoogga naguna waa xooggiinna waa sidaa daraaddeed waa la rabaa maantayto inaad wax qabataan oo aad aragtaan gobolkiina inaad dhisataan bal wax kale iska dhaafa cid kale iska daaya maamul goboleed kale iska daaya Galmudug inaad dhisataan yaa loo baahanya maantay gabar iyo wiil iyo oday iyo waxgarad iyo xildhibaan iyo wasiir dhammaan ama federaal ha ahaado ama maamul goboleed ha ahaado waa laisdhowrayaa taariikh baana qorbi doonta xildhibaan walba iyo karnaal walba iyo janaal walba iyo wasiir walba ilgaaraan ku eegaynaa ciddii wax qabata waa la arkin ciddii ka hartana waa la arki doonaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bismillaahi raxmaan raxiim marka hore waxaan salaamayaa guddiga isxilqaan ee hawshan u istaagay maamulka degmada xildhibaanada ururada bulshada oo hooyooyinku ay ka mid yihiin ganacsatada odayaasha dhaqanka iyo cid walba oo hawshan ama aaminsan ama u aragta inay tahay dan guud baan salaamayaa marka labaad waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa dadka sida gaarka isu xil saaray hawshan
إن هالكان هذا وح كسعودة إن أنتي مدة بلقة إن حاول قريب تكوي الله بعثان حرت هذا الله جود قيد دقيمة على هذا يجود قضي قريب تقول بعثان كليا ما هن وح يجود قين رمان إن هذا الدولة حياة كست أوباهته إن هالكان أي دكتور حركة سمايسته أما حرم كسمايسته إن دقيمة وح يبلن قاضي أيده ماركتي أن دقالة قارة إذا كهش هاي سنتين إس كده جوش تكتي إن أي سيسا لول كي لسان لهايان إن ده كمان كنوع السوح القامي والدنيا أنت ما هاد بانو علينا هل كان واحد كلو كشيء يا واحد دركتان إذا ماذا قالب كسيدا أو حوق دلك سمع دقو الرئيو إن أي حردان قامه هذا كل سهيا وجد جاس يبلش هذا أسو استكتي يعني قان سينا يان إن أنت عش مركان كجد به وحان أسو تشدينا يا جد جاس حلقان إن أي كلتن أسو يان ورد بالشدة سيدا حمر كسر عطاك له إسحلقان كحمر عطاك له وشركة ذا يهاي ذا الدولة ذا يهدي على كونا جن عشت ذا جروب مالي إني جليان إذا ما أنا أي مركز تاعي دين اعتاقني هين أو أي لش غينا يان أنت عصيان وقب حياة برنامج كان وبرنامج أن توكسنين إلا على لما يستروح حرمها دولة ذا هي حرمها دن تجود halkan waa irid hore ee laga galo xirada ciidamada xoogga dalka qaybtooda 22aad xiradan ayaa guud ahaan waxa ay ku fadhiisaa 4 kilometir oo isku weera salaamantiin gudigiin waa salaamantiin madaxda kullu waa salaaman yihiin isxilqaan baa la yiraahdaa waxaan codsanaya oo dawladda iyo dibadda iyo dawaailka ka codsanaya isxilqaan baa la yiraahdaa waa xira 22aad weey waa dhalinyarada waa ganacsatada waa ilmaha jiseleeban waxaanu codsanaynaa oo madaxweynuhu ugu sareeya Soomaaliya in la ku gacan siiyo codsiina waxaan codsanaynaa 90 jir baan ahay qorax baan u taagnahay waxa iga keenay isxilqaan dawladda inay na garab siiso intaas aan u baahanahay maxamed xuseen war Soomaali yiraahda afar ducaa ma ku daraa mise waa ka daaya ku dar ku dar yaa waa afar haddii aad raali ka tihiin ku dar ku cel ilaahu wada maaliga oo midig tubu xidaaye إلهو ولا واحد ما كتب مار الله هلين إلهو مصيبة دعي ما يلقرن واي إلهو مخروم باريدا هايون مسلم لوجو شيء ما مولانا لو دي بيا أنت مين كجرانيس بد ما ذوق إلهو كبير مرم واعب ميركي إلهو نوع لله إسكو ما نضاف مقدقر إلهو نقصار لقول ما ذوب هاي إلهو نمامل مالني الليل كوم مرثان هاي ما جينا هبوكي مسلح حديد ومغرون قبل بيون إله مدك تنو صار شو ما لي مدو دي يالو معان لو قرر الله حقر دسماء حردان ايا وحا او سعان ايا مدبل اه غارهان هاتن وحا سدر در لا او سعدا قوبيه اي دق لهايين سراكيشا منا اهان مركو اقوه ريسا او سيس حلقان اللوغر دي سرد اسميا المقالة دي عدادو محمد محمود او آدن تيفيق عالمي جونفيرسل عدادو